Sodonka juus waxaa ugu horeeya nin lagu magacaabo Mudathir Maxmuud Xuseen. Ninka wuxuu keenay boqolkiiba boqol. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير tartanka akhrinta quraanka kariimka ka soo qayb galeen 70 arday oo ka kala socday 14 kamid ah taxfiida quraanka kariimka xirada ifo muddo laba maalin ee Saudi ayaa lagu soo gabagabeeyay masajidka Ibn Mas'ud ee isla xirada Ifo waxayna ardaydu ka farxiyeen ka soo qayb galayaashi iyo waalidkii dhalay kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah Sheekh Xasan Cadde madaxa gudiga dacwada xirada Ifo ayaa sharxay tartankan oo la qabto sanad kasta bisha barakeysan. Marka meelay noo dhameystiray masaabaqadii Qur'aanka Kariimka ee 2 maalmood socotay iyadoo ay ku tartamayeen madaladii Madarisul Tahfidh Al-Qur'aniyya oo 14 madrasa oo tahfidha ku tartamaysay fariilaha alxamdu way noo soo gabagabowday waxaana rinmay ardo xul ah oo masaabaqada caamka ee mukhayimaadka iyo dhadhaab u dhaxaysa ka qayb gala ee 5 arday ardaydii la rabay waa la soo saaray falillahi alhamdu ayadana si fiican baan ugu dhamaatay waana ilaahay maadi masaabaqaduna waa kitaabka ilaahay oo la barto oo maaratay la dardar galiyo oo la kor yeelo ayay sabab u noqotaa sababtoo macallinka dadaali ardayga dadaali falillahi alhamdu sidaan rabnay inoo soo dhamaatay waxaan ka qayb galayay 14 madrasa ardada cadadkeeduna 70 arday bay ahaayeen qaybaha quraanka lagu qayb galay laga qayb galay ardada ku qayb galayaan waxay ahaayeen 30 juz 15 saas quraankana qaybiisa u aha marka falillahi alhamdu iyadoo usbuucan soo socdana ay musaabaqo kala dhici doonto arday 10 gaadhisa oo 30 juz baa ku tartamaya ayagana ay gali doonaan Sheekh Cabdullaah Dheere oo ka tirsan xafiiska dacwada isla xirada qaxootiga ifo ahna madaxa isku dubaridaha tartamada Qur'aanka Kariimka ayaa mahadii celiye ka soo qayb galayaashi iyo muxsiniin dhaqaale ku bixiyay hirgalka barnaamijkan cid waliba oo ka qayb qaadatay ganacsatadii waan mahad celinaa cid waliba oo gacan ka geysatay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan leenahay miisaanka xasanadka haydin saaro Ilaahay subhanahu wa ta'ala abaalka iyo ajriga Ilaahay subhanahu wa ta'ala idin kama dayo musaabaqadu laba isugu jirtay qayb qaaran aan ka aruurinay 14 ka madrasa tartamaya boo ayo aha oo qaaran aan ka aruurinay qaybta kalena waxaan naga caawiyay qayb kamid ganacsiga magaalada rag khayr badan aan ku tuhmaynay baan ka qaadnay Ilaahay subhanahu wa ta'ala si fiican noogu dhameystiray 480,000 oo lacag ayaa nagu baxday oo musaabaqada ku baxday ilaa 490 marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala fadligiisa iyo raxmadiisa weeyaan fil mustaqbal insha Allah ta'ala inaan baabuur bixino oo 200,000 musaabaqada aan ku qaadnay inaan insha Allah ta'ala inaan ilmaha siino baan rajaynayna sidoo kale waxaa soo socda tartan kan ka ballaaran oo dhawaan lagu qaban doono xirada qaxootiga Ifo waxaana muslimiinta la wixsiye laga codsaday inay ka farxiyaan kuwa bartay kalaamka Alle Maxamed Baruud Xuseen warbaahinta istaa xirada qaxootiga Ifo